Degmada dowladda iyo kuwa ahlusuna waljamaaca ayaa waxay israsaaseen ku dhex martay deegaanka Gureceel. Wariyeheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab iyo warkan gaalka ayaa naga soo gaarsiiyay. Wararka naga soo gaaraya magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta ku warramaya in ciidamada ahlusuna iyo sidoo kale ciidamada dowladda xiisad u dhaxaysa halkaas laga dareemayo. Xiisadda ayaa timid kadib markii ciidamo ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca la sheegay inay weerareen goob uu ku sugnaa askari ka tirsan ciidamada dowladda oo ku sugnaa magaalada Gureceel, halkaasoo askarta ka tirsan ciidamada Ahlusunna iyo askariga dowladda ciidamadooda ka tirsan ay isku rasaaseeyeen, walow aan la sheegin wax khasaara oo ka dhashay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in ciidamada Ahlusunna ay u suurto gashay inay xabsiga u dhaadhacshaan askariga ka tirsanaa ciidamada dowladda ee ku sugnaa magaalada Gureceel. Intaasi kadib ayaa waxaa magaaladaasi ka dhashay xiisad arrintaasi ka dhalatay iyadoo ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugnaa magaaladaasi ay sameeyeen abaabul, taasoo muujinaysa inay doonayaan in xabsiga laga sii daayo askarigan ay xireen ciidamada Ahlusunna oo iyagu gacanta ku haya xabsiga magaalada Gureceel ee gobolka Galgaduud. Dadka deegaanka ee magaalada Gureceel ayaa warbaahinta Shabeelle u sheegay in xiisad halkaasi laga dareemayo, inkastoo maamulka deegaanka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanku ay wadaan dadaallo arrintaasi wax looga qabanayo. Arrintan ayaa timid xilli muddooyinkii dambeeta ururka Ahlusunna Waljamaaca uu kulamo kala duwan ka waday magaalooyinka Gureceel iyo Dhuusamare, kuwaasoo uu ku sheegayay inuu kaga arrinsanayo xaaladda siyaasadeed ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kaletana waxay ku sugaadaysaa tallaabadan xilli madax xukuumadda Galmudug uu maalinkii shalay ha shaaciyay inaysan Galmudug gaar ahaana ururka Ahlusunna Waljamaaca aysan ku qanacsanayn guddiga dhismaha Galmudug ay u soo magacowday dowladda Soomaaliya. Cali Xasan Barqadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dib u dayactir lagu sameyn doono kawaanka hilibka Xamarweyne oo muddo 7 sano burbursana. Wariyaheena Faaduma Cabdiqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho weheliyo gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda mahad alle gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada Basma xogayaha gobolka afayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax iyo mas-uuliyiin kale waxay kormeer ku tageen suuqa Xamarweyne gaar ahaan kawaanka hilibka ee Xamarweyne. Cumar Finish gudoomiyaha gobolka waxa uu kuurgalay xaaladda dadka suuqa ku ganacsada sidoo kalena la sheekeystay. Duqa caasimada waxa uu dhagax dhigay kawaanka hilibka ee Xamarweyne si dib u dayactir loogu sameeyo. Waxa ugu horeyn la hadlay warbaahinta agaasimaha suuqyada gobolka Banaadir Dhicso. Mudane gudoomiye, dadkan reer Xamarweyne dhammaan waxay go'aan ku gaareen isla shaqeeyaan. Sida arkaysid kawaanka dhammaan dhinacyadiisa halkan albaaba ka furan, inta kale shan ayay ka kooban tahay way xiran yihiin sida ka muuqata. Ayagana waxay ballan qaadeen maantaba intaan way xirneyd in la furay. Gudoomiyaha degmada Xamarweyne wuxuu sheegay in bulshada ku dhaqan Xamarweyne gaar ahaan suuqleyda inay heleen fursad loogu hagaajiyo goobaha ay ku ganacsadaan. Bulshada iyo guddiga aan ka dhex sameynay kawaanka goor hore ayay codsigan soo gudbiyeen. Muddo laga joogay ilaa 4 sano waxay sugayeen in dayactir noocan ah loo sameeyo. Cumar Maxamuud Maxamed Finish duqa magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa sheegay in ka badan 7 sano uu burbur xoogan ka muuqday kawaanka hilibka ee degmada Xamarweyne. Suuqleyda Xamarweyne ballanqaad uu u sameeyey waxa uu xusay gudoomiyaha in dhawaan la dayactiri doono islamarkaana la nadiifin doono hareeraha suuqo inta badan nadaafad xume iyo ciriiri xoogan uu ka jiro mana aqbali doono, ayuu yiri. Waxaa noo suuragalay maanta inaan dhagax dhigno kawaankii qudaarta iyo hilibka ee Xamarweyne, kaasoo aan helin wax dayactir ah muddo 7 sano ah. Bulshada reer Xamarweyne waxay halkan ka cabdeeyeen 4 sano ka hor inay codsigooda usoo gudbiyeen maamulka gobolka Banaadir, oo ay codsanayaan in kawaankan isugu jiro qaybtii qudaarta iyo qaybtii hilibka loo dayactiro. Runtii waxaa ka muuqda burbur baaxad leh kawaanka qaybta hilibka iyo qaybta kale ee qudaarta intaba. Waxaa kaloo dhinac walba looga dhejiyey jeengado aan qaab nidaamsan u dhisnayn. Marka iyadoo aan la dirqin
bulshada waxa la fahamsiiyay in loo dayac tirayo goobahoodii ganacsiga. Marka la dayac tiray kadibna qof walba booskiisii uu ku ganacsanayay ayuu si caadi ah ugu soo noqon doonaa. dhinaca kale, duqa caasimada waxa uu aqalka dowladda hoose ee xamar islamaanta ku qaabilay wafuud caalami ah kana socotay hay-adda socdaalka ee caalamka marka magaceeda lasoo gaabay loo yaqaano IOM, iyadoona ay ka wada hadleen qodobo dhowr ah. markii uu kulanka soo dhamaaday waxa uu duqa la hadlay warbaahinta kana warbixiyay waxa kulanka ka soo baxay. waxay halkan kasoo horjeedka xarunta abaabulka gobolka Banaadir ay ka dhiseen xarun loogu talagalay inay la shaqeyso dadka ka soo noqday qaxootiyaha ee Soomaalida ah. marka waxqabadkaas ayay hore usoo qabteen, dadaalkooda inay sii wadaan oo ay caawiyaan dadka Soomaaliyeed ayaan u sheegnay. dhammaan wixii aan ka hadalay oo ama waxqabadkooda hore ah ama waxay hadda qaban doonaan ana waa uga mahadcelinay, garabkoodan taagana sida ay ayaguba garabkeedu taagay. intaas arweyne dheeraad bila tawfiq, assalaamu calaykum waraxmatullah. xarakada Al-Shabaab ayaa toogatay mas-uul ka mid ahaa maamulka degmada Jowaar ee gobolka Shabeellada Dhexe. wariyeena Cabdullaahi Cusmaan Cadaani ayaa eegaya. Al-Shabaab ayaa saacadii la soo dhaafay xukun dilla ku filisay gudoomiye waaxeed ka tirsanaa maamulka degmada Jowaar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. marxuumka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cali Cabdullaahi Xasan, wuxuu ahaa gudoomiyaha xaafadda Buula Sheekh ee magaaladaasi. fagaare ku yaala deegaanka Fiido oo dhaca xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa ka dhacday toogashada ninkaasi oo 82 sano jir ahaa. sidoo kale waxaa goobta lagu toogtay ku sugnaa xubno sarsare oo ka tirsanaa Al-Shabaab iyo dadweyne la isugu yeera halkaasi. maxkamad hoos tagtay Al-Shabaab ayaa sheegtay in marxuumka uu qirtay dambiyadii lagu soo eedeeyay islamarkaana lagu fuliyo xukun dul toogasho ahaa. dhanka kale ma jiray laayi hadda wax hadalo ka soo baxay maamulka degmada Jowaar oo ku aadan dilka ninkaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan xukuno kala duwan ka fulisa deegaanada ee haysato ee Koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. warar hordhac ah ayaa ka soo baxaya madaafiic lagu weeraray xarunta ciidamada AMISOM ee Xalane. wariyaheena Maxamed Daahir Cilmi Degane ayaa qalinka u qaatay. warar kala duwan ayaa ka soo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo lagu qaaday maanta xarunta Xalane ee taliska ciidanka AMISOM ee magaalada Muqdisho. xaaladaasi oo ay degan yihiin xafiisyada qaramada midoobay iyo weliba sidoo kale safaarado iyo hay-ado caalami ah ayaa wararku waxa ay tilmaamayaan in dhowr madfac ay gudaha u galeen halkaasi oo ay maanta khasaaro kala duwani ka dhasheen. wararka ayaa waxay tilmaamayaan in ugu yaraan ilaa iyo 7 ruux ay ka tirsanaa shaqaalaha UN-ka ay ku dhaawacmeen madaafiic dhowr ah oo ku dhacday gudaha qaybta xafiisyada ay ka degan yihiin xerada Xalane. waxaana wararku ay tilmaamayaan in ay jiraan khasaarooyin kale oo hantideed oo ka dhashay madaafiicdaasi. ma ahan markii ugu horreysay ee weerar lagu qaado xerooyinka ay degan yihiin hay-adaha iyo dowladaha caalamiga ah ee ku sugan Soomaaliya, iyada oo mas-uuliyadda weerarkana ay sheegteen markii hore dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab. ma jiro wax wara oo ka soo baxay midowga Afrika, taliska AMISOM iyo UN-ka oo looga hadlay weerarka maanta lagu qaaday xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay diyaarinta sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed. wariyaheena Mahad Maxamed Mutawakkil ayaa faahfaahinaya. munaasabadda lagu shaacinayay geedi socodka diyaarinta indhiso sharciyeedka qaran ee naafada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. sharcigan waxaa soo diyaarinaysa wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, waxaana kala qayb galaya soo diyaarintiisa wasaaradda dhowr ay ka mid tahay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. munaasabadda goobjoog waxaa ahaa wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya Deeqa Yaasiin, qaybaha kala duwan ee dadka baahiyaha gaarka qaba iyo weliba mas-uuliyiinta loogu talagalay xilligan inay iska qayb qaataan soo diyaarinta sharcigan oo isugu jira khubaro Soomaaliya jaanib ah. wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay hannaankii uu loo raaci doono xilligan hindiso sharciyeedka xuquuqda dadka naafada ah. wasiir Deeqa Yaasiin ayaana warbaahinta faahfaahin ka siisay cutubyada uu ka kooban yahay xilligan hannaanka loo diyaarinayo, waxaana sheegtay in xilligan baahi weyn dalku u qabo in sharcigan la helo. markay soo diyaarisay kadib ayay sheegtay in loo gudbin doono golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya
iyo waliba labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si ay ugu soo gutaan waajibaadkooda waxa ay sheegtay in muhiim ay tahay kor in xilliga loo bandhigo dadka baahiyaha gaar ka qabo oo maanta loo bandhigay diyaarinta sharciga naafada qaranka Soomaaliyeed geedi socodkii diyaarinta sharciga xuquuqda dadka naafada ah sharcigaas oo noqonaya sharci wada tashi badan la gelinayo maanta daafurkeedii ayaan joognay iyadoo haddana isla markaas aan uga faa'iideysanay munaasabadan in khubarada qoreysa sharciga in ay maareeyaan la si hufan ah ay ula kulmaan dadka naafada ah kadibna sidaas oo kale maamul goboleedyadii iyo gobolka Banaadir intaba iyo intaan gaari karno hay'adaha ka shaqeeya iyo ururada dadka naafada ah wada tashi baahsan lala yeesho sharciga runtii waa sharci aad u weyn wuxuu ugu sababtana waxa weeyaan in sharcigan uu soo koobayo xuquuq kasta ee dadku naafadu ay ka leeyihiin dhinaca fursadaha shaqo ee caafimaadka fursadaha waxbarasho sidii ka qaybgalka siyaasadda iyo u fududeynta in ay geli karaan dhisma kasta oo wadanka ka jira in oo maaragta loo sidoo kale warbaahinta waxaa kaga aadan maaragtay mas'uuliyad iyo xuquuq uga maqan oo ah in xogta wadanka laga saafinayo in loo siiyo fursad ay ku dhageysan karaan ay ku maqli karaan aad ugu soo gudbisaan soo waxaan fahmi karaa inaa ila dareemaysiin sharcigan siduu u baahan yahay u baaxad u leeyahay waxaa wada tashiga ka soo qaybgali doona wasaarad kasta oo xukuumadda ka tirsan oo mas'uuliyad kaga aadan tahay oo xuquuq ku maqan tahay marka wuxuu noqon doonaa mid loo wada dhan yahay wasaaradda amniga kasto annagu aan hormuudka u nahay haddana in oo maaragtay ay koobi doonto si ay u soo aruuriso xuquuqdaas oo dhan oo maqan fursad aad u weyn weeye wasaaradda haweenka iyo xuquuqlisaanka xukuumadda Soomaaliya ayaa dhowr jeer hore golaha wasiiradii waliba labada gole ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya horgeysay dhowr shuruuc oo ay soo diyaarisay wasaaradda sharciga naafada ayaa ka mid ah shuruucda ay soo diyaarisay wasaaradda haweenka iyo xuquuqlisaanka xukuumadda Soomaaliya war laga helayo haweeney nin horey u qabay jiray si naxdin leh ugu dishay suuqa degmada Wajale wariyeena jaamac kadiye ayaa faahfaahinaya wararka ka imaanaya magaalada Wajale oo ka tirsan gobolka Gibile ee maamulka Soomaaliland ayaa sheegaya in saacadihii la soo dhaafay magaaladaasi ay haweeney dil ugu geysatay nin la sheegay in ay hore u kala tageen dilkan ayaa ka dhacay bartamaha suuqa Wajale waxaana haweeneyda la sheegay in dilkaasi ay u adeegsatay mindi iyadoona tiro dhowr jeer ah la dhacday marxuumka la dilay ilo dadka deegaanka ayaa shabeelle u xaqiijiyay in ninka la dilay lagu magacaabi jiray Maxamuud oo Jaama sidoo kale wararka ayaa intaasii ku daraya in ninka dilka loo geystay uu salka ku hayo Hinaase ama Masir iyadoona sidoo kale falkaasi lagu dhaawacay haweeney kale oo uu dhawaan marxuumku soo guursaday dilka la xiriira arimaha qoyska ayaa inta badan ka dhasha ismaan dhaaf soo kala dhex gala lamaanaha kala tagay iyo kuwa isqaba saraakiisha amniga Puntland ayaa soo bandhigay ciidamada ay sheegeen in ay ka soo goosteen maamulka Somaliland mar kale waxa soo jeedinaya wariyaha Maxamuud Cabdinaasir Maxamed soo faysane maamulka Puntland ayaa sheegay in ay saaka waabariga hore ku soo biireen ciidamada ka tirsan Somaliland kuwaas oo ka hawlgali jiray deegaanka ka tirsan gobolka Sanaag warbaahinta maamulkaasi ayaa soo bandhigtay sawirro cadeymo oo ay sheegeen inay ahaayeen guutadii 93aad ee ciidanka Soomaaliland kuna soo biiray dhinaca maamulka Puntland ciidamadan ayaa sida la sheegay waxa ay ka hawlgalayeen deegaanka kamid ee gobolka Sanaag isla markaana waxa hoggaaminayay gaashaanle Mustafa Siciid Toor oo taliye u ahaa ciidanka Soomaaliland ee deegaankaasi ku sugan sidoo kale ciidamadan ka soo goostay Soomaaliland ee ku soo biiray Puntland ayaa waxa soo dhaweeyay maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Baran kuwaasoo iyaguna horey Puntland ugu soo biiray Soomaaliland wali kama aysan hadlin warkan ka soo baxay dhinaca Puntland iyo ciidamadan ay soo bandhigeen oo ay sheegeen inay ka tirsanaayeen maamulka Soomaaliland xukuumadda Soomaaliya
نقرالي هذا ديكستيال رئيس الوزارة قيره ايه مانتا دقا حدقايد اسمها حرون تقرقار كدق دقايا ايه مقدشو وريه نمهد متوكل ايه مركله انبقاضي حسن علي قيره وزيرك كواد حكومة الصومالية وقدبتك الجيدين ايه مناسبة حسك مانينتا حلنك الصوماليين اللبي طوانك اكتوبر ايه عدي ايه مسهور بو صوماليات وفرصدو هيلو متلاد قرنك وطاريخ الدالك كوغلي دونا حد بسيد وقيب قالتو الى لنتا قرن مدى مدح بنان ندا من مدى يحدود هدالك مداني حسن علي قيره ايه شاقين حلنكو معنوين ولي ايه امد الصوماليات ونو تاقين هاي من مدى يحرن مدى امد لما اندنا هدتك الصومالياتنا ايه كجران دولد نمدى مهم ايه معارض يا محافظ بالدولد ده لو ذي إلاليو دنت جود لقى وذا شقية أولسكو إلالية حلقان دولد نمدا لقى دحرادين يدنا قارنا لقى جوجيو قفل بون نجم بداهي ملو بو دلك كجوجو حلقان أما يكجو جوجو معارض يا محافظ توبة وحفرصته هالشائن حلقان قرن كيس ومتلو أما بقى قرن كيدو متشا يجري وحنا تاريخ ذكو قري دونا سدو أو إلاليو قفل بقر نمدا مدح بنان ده هنتذا قرن كم نمدا حدودها بده هوذا يلوك الصوماليات أيو وركي سير رعيي حسن علي قيري علن كينا بلوغا هاي برتماها كل حديك تشنت الجيس له أستانتان اوها قرن مدى ومدى الصوماليات وحا اللي في الله هون حريسته محمد عوال الليوان مركي يقوه الرئيسي لوكا صوماليات وحلقتها جاي اكتوبر لبي طبان كيدي سنة كماركوها كون سقال بغل كنتني افرتي وحان السنة والبلبي طبان اكتوبر دمان ومدى صوماليات اي حسان مالين تعالن كو كمدا مناسبة ده كوين قلوبت ومدى صوماليات أهل كاد وركاسي هذين كلا سعتان وشبكة ده ورباهنتا شبالة مقدشو أفهيان أهالي دولة دايران يا شيغي ورركا فلي نمد أه إلغو قادي مركب كسريد قادو أي دهران اللي ده هاي لو أديف سدي جنتال إيران أي جواب كلول كبحن دونتو وكالا ده وررك إيران إيرنا أو سوحيقتي أفهيان كا حكومة دهران علي ربيع يا شيكتي مركب كاوير كالوغي ستي سبيت إنو مري جمعي بيا دلك سعودي عربيا تاني بشي مي سنة كان وحا قبل ككدا اي ويرالوغي سني مراكيب تسريد قادا او اي ليهين ودامدا كالدوان ايران وحا كالو اي شيكتي اني باريتان اي كوو دو وير كاسي او قبل قبل مريو نتيجة كاسو بحدا ايادو كدولي سنة ادي وير كاسي كدن بيسي جواب وافي آسي دونتو وقدم بانتينا وقيران اشان يتبان قف ايا لشيقين لقود لي وير لقو قادي مساجد كيا لوقويا دالكا بركينا فاسو يدو وير كاسي داو علوس وكسو غاري لبا قف او كلي ركو بيسان ايا ويراي مسجد وينو كيا لا سلموسي يدو دادكا مساجد كاكسوغنا حلقا وير كدعي اي سلا دكو جرين وحين دادكي كنو لا تولدا وير كدعي اي اقحين تولوين كيا لا حادكا دالكا مالي او لو داقو بركي نفاسو دوركي سنو اي لسو دافي وحا دالكا سيلوغو دلي بقلال قف او اي اوبادنا دلكو دا اي كدن بيين كوحا جيها دونك اي دالكا سيكا داقا لما